kulanti wacan oo wanaagsan daawayaal ku soo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramayaa anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore qodobada ugu waaweyn. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa maanta daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee Soomaaliya, kaasoo ka bilowday guud ahaan Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xirhoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa ku qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliland xalay xaflad markaas lagu maamuusayay sanad guurada 18 May ee ku beegan markii Soomaaliland ay shaqtay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1990-kii. Iyadoo dhibaatooyinka fatahaadaha ay ka jiraan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, dhibaatooyin ay aad u sii kordhayso, ayaa qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee deegaanadaasi ka soo jeeda waxay ugu baaqeen Soomaalida qurbaha ku nool inay gacan ka geystaan dadka inay taakulayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Wiilka iyada u tahay boqorada dalkan Britain ee Amiir Haari ayaa maanta arooskiisa ka dhacay dalkan Britain, waxaana ka qayb galay dad aad u fara badan, waxaana guursanayaa gabar Mareykanka ka soo jeeda taasoo hooyada ay madow tahay. Intaasi waa qodobada ku darkuna imkana ku soo dhawaada warkii ofisar, balse marka hore qadar xayeysiina. Dhibaatooyin fara badan ayaa laga soo sheegay dadka danyarta ku nool deegaanada Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa xilligan bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waa sidee xaalada dadweynahaasi? Faisal Fiifa ayaa warbixintan ku eegaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Maalin kasta oo dhagahoodu maqlaan dhawaaqeedanka maghrib inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, kumanaan ka mid ah muslimiinta Sooman ee dhaqaalahoodu buuxa waa kuwo si weyn u farxa, isla markaana wajiyadooda laga dhahan karo shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin gudashada waajibaadka ay soo mareen, iyo sidoo kale marxaladda afur ee xilligan oo ay u diyaarsan yihiin cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Soomaaliland, waa mid ka mid ah goobaha kumanaanka dhaqaalahoodu buuxa ay ku nool yihiin, isla markaana marxaladdan gala. Cunidda cuntooyinkaasi kaliya maaha kuwo ku eeg xilliga afurka oo waxaa mararka qaarkood noqdaan kuwo taxana, isla markaana dadku cunaan ilaa inta ay ka gaadhiyaan suxuurta, hadba inta qoysaska garaankoodu yahay. Balse jawigu marxaladdaasi waa mid ka duwan oo kumanaan ka mid ah qoysaska danyarta Hargeysa ku nooli waa kuwo noloshooda maalinimo la tacaalaya, isla markaana ku hawlan sidii ay caruurtooda iyo sidoo kale qoysaskooda u dabari lahaa. Dadkan danyarteed arkaysaana qof wax haysta, xataa qaar aan afturanaynin baa jira. Dabadeetana annaga cid alla cid wax noo qabata iyo cid wax noo tartaatoona ma jirto. Dadka iyagan danyarta cid tirsataaba ma jirtaba. Dowlad hadday tahayna maalintii cid doonayso may noo soo dareera nagu tidhaahda. Ayeen caruur yaryar, dad da'a, iyo sidoo kale dad dhimirka wax ka qaba ayay qoysaska qaarkood, iyadoo markii horeba dhaqaalahoodu yaraa ay xilligan la tacaalayaan cuntooyin iyo sidoo kale hadhaa inta badan ay ka heli jireen. Qoysaska dariskooda lah ee cuntooyinka karsada maalinnimadkii iyo hudheelada qaarkood waa kuwa meesha ka baxay, maadaama xilligan lagu guda jiro bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Goosheegtu waa steediya barkii subaxnimo ee saacadda Hargeysa. Waxaan hadda u jarmaadnay xaafadda State House-ka oo ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta magaalada Hargeysa, caasimadda Soomaaliland. Boqolaal qoys oo halkan ku nooli waa kuwo marxaladoodu adag tahay, isla markaana aan helin dhaqaale ku filan oo ay ku dabaraan noloshooda maalinnimo. Aamina Cilmi Cabdi waa hooyada, isla markaana halkan ku kordhisa kuna quudisa 7 caruur ah oo 3 ka mid ah dhimirka wax ka qabaan, halka 4 kalena yihiin caruur yaryar oo xilligan dabka un laga leexiyo. Waxaanan kala sheegaystay noloshooda maalinnimo iyo sidoo kale qaabkay u dabaraan. Qoyskayga ilaahay unbay u tirsan tahay. Xaaladayadu waa xaalad wanaagsan oo iska jilicsan, in badanna dhibaataysan. Dhibaato aanu qabnay ilaahay mooye wax noo ogaana aanu jirin. Innamada 3 baa xanuunsanaya, 3 7 iyo 10 sano anuun ba halkaa kula rafaaday. Wax kaloo gargaara ilaahay mooye maan lahay. Kolka xaaladayadu xanuun iyo haddee la ku roon yahay maxaan ku yidhaahdaa dhaqaale darro, xanuun iyo dhaqaale darro iyo dhibaato. Waxaan ku tiirsannahay, waxaan alla ahayn oon ku tiirsannahay ma jirto. Waxay noogu bilatay bishan barakeysan ee Ramadaan, ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa darajo wanaagsan oo caafimaad ah ayaan marka u horeysa caafimaad baanu ilaahay ka rajaynaynaa. Waxay noogu bilatay dee wixii aanu ahayn iyo dhibaatadii iyo xanuunkii iyo hawshii iyo maanta adeen la ku rooyo namadaasoo bilaa dawo ah
إن هدل كورون يهاي بلاد قالا إن أيه در نوقب بلت خير أم بين نوقب بلت أو نقب حدا أو وح نوقب كأنت نولك ما شرتو أنا قاعو إتالا أنت إلى هاي كسو كيسة أنا قلنا كعدي قم شرتو وان غرغورتا كل كان وحو قبان هاي وح غرغوا غرغورتا أود مليه إلى هاي بأود له مركا سيدا صار غير كو سجن معيسي هاي سجا بركيسي هاي تو إلى هاي أنا كشرنا إتال دري أود دري إن معين لان فيصل محمد آدم فيصل في فتفيق عالمي جاي صومالي كيبل هرقيسة رئيس الوزراء الصومالي حسن علي قيري يا مان تده فر امتحانات كدوكسية سر الصومالية كاس وزارة حبر سد الصومالي جودان كقادة صدلك الصومالية سيني محمد آدم أيا وركاس إنه هيسا تدبي لباتن كن يلح بقول أرضي أو ككل السعودي قبل كبنادر يا قار كم إذا مامل قبل ديد الدلك أي مان تؤفريستي امتحان كشهادة جاي دوكسيجا سر أو أي قادة يسوى وزارة دا وحبر شدة حكومة الصومالية وحينا امتحانات كا كوغاليين اسكولة دا 15 مي عثمان راقي يكو لباتن كا اكتوبر او اي ماموشو وزارة دا وحبرشة دا حكومة دا صماليا ريز الوزارة حكومة دا صماليا حسن علي قيري ودافري امتحان كا شهاديا ايا وحاو بوقدي اسكول كا 15 مي وحاو نشاقي ان دولة دا صماليا اي قولو تهي امتحان كان اي قليان أرضي ذا شهادة دوكسيغا ساري وحان هم هذا علينا يا وزيرك وزارة دو حبرشادة وزير الدولها وزيرك حيانك دمان هو البدانة وزارة دو حبرشادة وحان هم هذا علينا يا قدوميها قول كبنادر أهنا الدوغة مغالة مغدشو وحان هم هذا علينا يا عيدة مدى أمنيك قرنك الصوماليات وحان جوغنا ساكا اسكولك شاني طبنك مي وآه اسكول magaalada muqdisho ee gaar ahaan dalka Soomaaliya aan ku ah oo la yaqaan halkaas oo aan ku dafurnay imtixaankii sanad dugsiyeedka oo ay u fadhiyaan maanta arday ku dhaw 82,000 wadanka badankiis intaas in ka badan maalmo ka hor ay galeen waxay ka turjumaysaa in sanadkan uu yahay sanadkii ugu badnaa arday Soomaaliyeed ee imtixaan u fariisato horumarka uu wadanku ku talaabsanayo waxbarashada sideedaba waa qayb kamid ah ama qaybta ugu muhiimsan horumarka wadanka in wax la barto waa dib u dhiska qaranka astaamaheeda ama udub dhaxadkeeda imtixaankan loo fadhiyo marka waxaan markii ugu horeysa Ilaahay uga barayaa ardayda u fadhideen ay la u fududaayo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa waxa uu ka sheekay tirada ardayda imtixaanadka u fadhiisatay iyo tirada guud ee dalka Soomaaliya ee imtixaanadka gashay maanta aan u faraxsanahay waa sanadkii afraad aan qaadayno imtixaankii mideysna ee shahaadiga ahaa ee waxbarashada heerkeeda labaad waa imtixaanka dugsiga sare sanadkan waa sanadkii ugu badnaa oo tira arday imtixaan u fariisata dalkan waligeed soo marto hatta iyo waagi dalku nabad gelyada ahaa taas waa guul weyn waxaan tusayaa laba arrimood koow ardayda oo imtixaanka galeysa oo aad ugu kalsoon shahaadada dawladda iyo imtixaanka dawladda inay galaan oo dadkii ay soo jecleysanayeen dawladnimada labo kororka ay korortay tirada ardayda ayadana waxaan tusayaa in ay diilo fiican ay tahay ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Engineer Riiso ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay farxad gooni ah u tahay maadaama ardayda laga kala keenay maamul goboleedyada dalka ay ku galayaan gobolka Banaadir maanta waxaan kormeer ku sameeyney imtixaanadka guud ee dalka oo dhan laga qaaday oo wasaaradda waxbarashada ee dawladda federaalku ay soo diyaarisay annaga ka maamul gobol ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta gobolka Banaadir in imtixaanadii si habsami loo socdaan 62 goobood oo waxbarasho ay ka socdaan imtixaanadan ay yihiin mid midaysan marka waa farxad u soo hoyatay shacabka gobolka Banaadir Zeyn Maxamed Aadan Somali Cable magaalada Muqdisho
مدحونها سومالان موسى بيحي أيها حرنت مدحتها سومالان هو قبته حفلة مركز الوجود بالدقي سنة جردة كسور اكتي مركز سومالان أي شكتي إن سومال أنت ذكرها قد سيد تبان كمي كنت قال بقول يكوي سكاشن كي مركز وحنوها يوريها يجا مقالة هرقي ساعة افتتاح عثمان أقل كمدحته يدا سومالان وحلا وقبته حفلة وحسية تطبي الله بعدهم جردة كسور اكتي مركز سومالان حرية دبولا صن قطعي isla markaasina 72 sano ka hor ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka madax banaan tahay tahayna dawlad gaar u taagan xafladan lagu xusay 18 May sanad guuradii 72aad ee ka soo wareegtay markii Soomaaliland xurriyadeeda dib loo soo noqotay ayaa isku jirtay 4 iyo waliba casho waxaana ka soo qayb galay madax uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Sayliici مدحويني هوري سوماليلان مدن الظاهر ريال كاهين قدوميها قولها قورتيدا سوماليلان سلبان محمود آدن إيو وليبا قار كمدا مدحويني حقيقينا دي سوماليلان هورو سومري سيدو كلنا حفلدن وحاكسو قايب غالي بروفيسر علي خليف غلايد إيو قدوميها محكمة دساري سوماليلان آدن حاج علي إيو وليبا مسؤولين كسعودية دلال كدريسكا sidoo kale xafladani waxa ka soo qayb galay shacab aad u tir badan oo iyagana lagu casuumay ugu horeyna halkaas waxa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu horeyn u diray shacabka Soomaaliland hambalyo iyo ciidamada qaranka Soomaaliland shacabiga Soomaaliland meel joogba waxa la hambalyo hambalyo sanad gurida todobaad ee ka soo wareetay 18 May maanta la soo noqday xurriyadda Soomaaliland waxaan maraynaa roodirayaa ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ee naftooda hoyaasha ah ee dalka daafaca cadaw kasta oo soo gudbay 10 dhig ah waxaan u sheegay madaxweynuhu in Soomaaliland diyaar u tahay inay dalalka jaarka kula noolaato nabad ka socda ciilaf weyn in laga wada qayb qaato si loo joojin laha dowlad ahaan xukuumad ahaanna waxaan u fulinaynaa wax kasta oo ay ku kacayso in nabad lagu soo celiyo nin kasta oo nabadda ka horyimaada waa la dagaalamaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku aasaasantay nabad waxay ku aasaasantay inay dalkeeda nabad iyo barwaaqo horumar ka samayso waxay ku abuurtay inay dadkana jaal wanaag iyo nabad kula noolaato Soomaaliland ka u yar iyo ka u weyn caqligoodu wuxuu ku dhisan yahay oo aragtidoodu tahay nabad iyo horumar iyo wax qabso aasaasho dagaalka maanta la soo qaadayna uma aragno mid faa'iido ku jirto waxaan la walaalayaal uma soo socono dhibaatadiina Puntland uma soo socono magaalada Garoowe uma soo socono dhankiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Daahir Riyale Kaahin ayaa isaguna shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimadooda gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salabaan Maxamuud Aadan ayaa isaguna halkaas ka hadlay ciidanka weyn ka socota dadka walaalhe isleelaya waxaan leeyahay wax Alla waxa isku leeynaa sawab cina dabo dagaalka joojiya oo ilaahay loo noqdaa waxa ugu weyn ee Soomaaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliland wada leh anagu diyaar u badi oo dagaal uma diyaar nihin oo nabad baan u rabay dhankiisana Professor Cali Khalif Galeen ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyay xaflad ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan shirkii burco ee lagaga dhawaaqay arrimaha Soomaaliland goobjoog baan ka ahaa kiiba waramana goobjoog baan ka ahaa cidna marti uma nihin cidna magan uma nihin ladanina waxay ku soo dhammaatay jawi farxadeed Cabdi Fataax Cismaan telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday xeer hoosaadka baarlamaankaasi uu ku dhaqmayo sida ku soo waramay wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka wuxuu ahaa kala fadhigii saddexaad kulankiisii sagaalaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo si rasmi ah ugu qabsoomay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana looga dooday ajendayaal dhowr ay ka mid tahay akhrinta warbixinta wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha shacabka guddiga xeer hoosaadka golaha shacabka ayaana dib loogu celiyay ansixinta ajendihii ay wateen gudoomiyaha xeer hoosaadka golaha shacabka mudane Maxamuud Macallin Yaxye ayaa xildhibaanada baarlamaanka iyo gudoomiyaha golaha shacabka ka codsaday in guddiga xeer hoosaadka loo sameeyo bajet u gaara isla markaasina lagu soo daro sharci yaqaano wax ka yaqaana shuruucda sharcigan waa sharcigii xuquuqda qofka karaamada iyo xuquuq nololeed kulli intiisiin lahaa waa sharcigan oo guddigan xeer hoosaadka hadda kaliya ilaa mustaqbalka
مدن قدومية البرلمان كشرفت له وحان كعصنية إن قد جان محو هايو بجت جون الله سمي وكش قيو شرعية قانو أو كت تخصصي لنا شروع ده أن الله سميه إلى لقى حقيقين يو شروع ظهر تبين توله gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa sheegay in ay muhiim tahay xeer hoosaadka golaha shacabka isla markaana aan loo baahnayn in gudiga ay waqti dheer ah ku qaadato maadaama uu sheegay in ay muhiim u tahay shaqada baarlamaanka dadajinno xeer hoosaadku waa muhiim gudiga waxaan ka codsanaynaa arrinkan inayna noqonin hadii aad la noqotaan hadana mid bilooyin kale la suga مادام هاوشاني أي كحرن طاي شقدي جراها أي كحرن وارن أنت خلافك وجرينا وحاكرنا شيء إن كلا أركتي دون شاء أو حراسات كان سبب ويه نبغى وحور ربو مركزي ووقاتك وحي ماشي كقرنا فعلا تاي مركز ما كنا تكو هيسان جدية حراسات كا sharciyan muhiim inuu yahay in xirroosaadkan muhiim u yahay golaha ugu dambeyntii waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo soo xadiray kala fadhigii saddexaad kulankiisii sagaalad ee baarlamaanka oo ku kala aragtay duwan ajendahii looga dooday kulankaasi ajendaha ayaa la kugu soo diray anagu maana cusanin la keeno waxana loo soo diray fariimo gudoomiye ramadaan baa lagu jiray waa iska cibaadeysanayay ajendaha nagu soo darteen in laga doodo haddana markii la yimid oo xildhibaanada qaarkood dhibaatooyin iyo jidadka dhibaatooyin ku soo qabsadeen markii la yimid ayaa gudigii ay codsadeen inay dib ula noqdeen taas macnaheeda ma aanan fahmin waxa markii hore ajendaha lagu soo darayay haddiiba sidaan fudud ajendaha looga saarayo xildhibaanadu way u codeeyeen ajendaha maanta inuu noqdo intii timid oo 142 ahayd haddana dib ayaa loola noqday marka saaxiib ayaal dood haddii aad gelisaan waa waxba kama qabno laakiin waa sharciyad sharciyaduna mar haday qodobadii muhiimka ahaa ee loo baahnaa kuwa waxa jiray anagu aanu draftkii hore ku darnay laakiin gudiga joogtadu ay waxoga taabteen marka dib baa ula noqonaynaa saasa loo ogaado gudiga joogtada anagu ajendaynu sameeyaan ku ogeynay inuu xeerosaadku taataabto ama sharci loo keenay isagu taataabto meel ay ku qoran tahay maanan arag waxaan ogaanay marka draftiga loo qaybiyay golaha shacabku kii gudiga xeerosaadka toos uga soo baxay inuu sanahayn Cabdul Qadir Umar Abdulla Fiidka gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho telefishinka Somali Cable madaxa xukuumadda galmudug Sheikh Shaakir ayaa maanta ka furay magaalada Dhuusamareeb imtixaanaadka dugsiga sare ee shahaadiga oo wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya ay qaadayso warkaas waxaynu hayaa wariyahayaga Cabdulkariin Haashi Cabdi ardadan iyo tiradooda ay gaaraysoo 150 arday ayaa maanta imtixaanka shahaadiga ah ee dawladdu ay qaadayso looga furay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug madaxa xukuumadda Galmudug ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada ayaa ka qayb galay furitaanka imtixaanka madaxa xukuumadda Galmudug Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ka hadlay furitaanka imtixaanka waxana uu sheegay in guul uu rajaynayo dhammaan ardayda Soomaaliyeed gaar ahaan ardayda ku galeysa deegaanada Galmudug imtixaanka waa ku faraxsanaa maanta inaan idinkala soo qayb galno idinkuna farax gelinno inaad galeysaan imtixaankii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay oo waddanka oo dhan inta badan ka dhacayay Galmudugna dhammaanteed ka dhacayay inaan maanta idinka idinkala qayb galno nasiib baad u yeelateen waan idinku bogaajino imtixaanka aad galaysaan waxaan idin leenahay ilaahay imtixaanka ha idin fududeeyo ana idinku guuleeyo kuwii darajaad sarsara ka keenana allah idinka dhigo imtixaan nafsu imtixaana leh magaca laftiisa imtixaan ah marka waa fudud yahay bishiraahi sadri adinkoo qalbigiinu goglan yahay oo faraxsan inaad gashaana la rabaa guulna waa ka keenaysaan biidnillaahi alkariim sidii horaba aad uga keeni jirteen guusha
إن أد نقطان فائقين في الامتحان وفي الدرجات امتحان كأي درجات كدمان إن أد كوي كسر ليا نقطان عن إذير رجينينا gudoomiyaha gobolka Galgaduud Ahmed Cali Jimcaale oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta ka soo qayb galo furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ka qaadayso ardayda degmada Dhuusamareeb marka koobaad mahad ballaaran u celinayna macallimiintii iyo maamulkii ku soo dadaashay ardadan ee wax soo bartay aadi aad ayaad u mahadsantihiin jazaakumullaahu khayral jazaa waxaan ilaahay u weydiinaynaa ardada ilaahay inuu imtixaanka u fududeeyo natiijada wanaag aad u wanaagsanna ilaahay uu u fududeeyo inay keenaan waxaan kula dardaarmayaa insha allah inay isku kalsoonaadaan ilaahay inuu ku kalsoonaadaan si degan oo qalbigoodu degan yahayna ay u galaan imtixaanka بإذن الله وقوله سنيسين امتحان كشهادي قاها يا لغا فريسان يا انت بدن دقموين كدالك ايو دون الدقان ندقل مدوغنا مانباو كدع ايو امتحان كشهادي قا عبد الكريم حاشا عبدي صومالي كبالطيفي حلبان داهر امين جيسو وكامل امدون ياشا برلمان كصومالي يكسو جيدو قبل كيران ايا اغوبا قيدد ويناها قبل كاسور الشهيد بدكو مقان اني قعان كجيستان لتاكول ايو dadka ku waxay looga fatahadaha ka dhashay wabiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan warkaasi waxay noo hayaa wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil xilli lagu gudo jiray bisha barakeysan ee Ramadaan isla markaana kumanaan qoys ay ka barakeeyeen guryahooda kadib fatahada wabiga Shabeelle oo ku geystay magaalada Baladweyne ayaa xilibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baladweyne wuxuu baaq u diray jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dafaa caalamka inay wax u qabtaan dadka shacabka ah ee dhibaateysan ee ku sugan magaalada Baladweyne waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan mar kale abiil u dirayaa jaaliyadaha ka soo jeeda Hiiraan ee ku nool caalamka inay Hiiraan soo taakuleeyaan walaalaha kale ee muxsiniinta ee Ilaahay hantisiin inay Hiiraan soo taakuleeyaan dawlad goboleedada ruuxooda ilaa hadda wax laga ma hayo waa inay soo caawiyaan maanta maalin ahaynay dowlad goboleedada iyagan dhibaato ay ku dhici doontaa Hiiraan ay ka mid ahayd deeqbixiyaashi waa inaan ogaanaa waa inayna qudsareed noqonin wixii lagu kaalmeeyay Hiiraan waa inayna wax qarsan ay noqonin oo wax waadaxa ay noqdaan Hiiraan abaal waa gashaa waana loo galaa waana guddaa wixii maanta hoos hoos lagu dhiibo oo gacan hoose lagu dhiibo anigu waxaan filayaa inay Hiiraan u tirsanaan doonin Hiiraan maanta waxay u baahan tahay wax muuqdo in loo qabto dhinaca kale xildhibaan Daahir Amiin Jeeso ayaa dowladda Soomaaliya wuxuu ka codsaday in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan magaalada Baladweyne laakiin gargaar degdeg ah ayay dadkan u baahan yihiin reer Hiiraan waxay ka mid ahaayeen dadka sadaqada la baxo dadka kaalmeeyo ayay ka mid ahaayeen maanta ayaga kaalmo u baahan dhammaan hay'adaha kuwa caalamiga ah iyo kuwa lokaalka ah waa inay Baladweyne mudnaanta koowaad ay soo siiyaan dawladda federaalka ee aniga aan ka midka ahay ilaa iyo hadda waxqabadkeeda aad aan u dhaliilsanahay ma arko waxqabad muuqdo oo ay sameysay iyabaha badanaa la sameeyey guddigii gurmadka dadaal badan uu sameeyey dawladda federaalka ee lacag ay ku yaboohday wixiiba mana soo gaarin anaga ilaa iyo hadda ma hayno marka aniga hadda baladka aniga ka jooga xildhibaanadii federaalka oona guddigii muxuu ahaa gurmadka loo saaray muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha uu dhawaaqay ku dhawaaqay 23-ka ahaa ayaan ka mid ahaa inta waxaan u joogay in arintaas aan xariiriyo Maxamed Cabdi Baadil Somali Cable TV magaalada Baladweyne madaxweyne ku xigeenka labaad ee Jubaland ayaa hadda furay imtixaanka dugsiga sare kaas oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dawladda Soomaaliya warkaasi waxaan u hayaa Maxamed Qasim Cali waxa roo kismaayo ku sugan
imtixaanka dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2017 ilaa 2018 ee ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ka qabsomay gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa si la mid ah sidaasi waxa uu maanta si rasmi ah uga furmay ilaa iyo 6 xarumood oo ku yaala dawlad goboleedka Jubaland iyadoona imtixaanka ay nasiib u yeesheen inay ka qayb galaan ilaa 645 arday oo kamida ardayda dhigato dugsiyada sare ee Jubaland sida uu xaqiijiyay agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubaland Ahmed Ismaal Siyaax waxaana uu sheegay maanta taariikhda 19 waxa si rasmi ah u bilaawday imtixaanka qaranka ee ardayda dugsiga sare ee marka koowaad waxaan u rajaynayaa guul dhamaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogan khaasatan waxaan guul u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed oo joogan Jubaland meel walba ay ku galayaan Jubaland ardayda imtixaanka qaranka sameeyayso cadadoodu waxa weeye 645 waxay ku kala galayaan santarada gado oo kale waxay ku galayaan saddex santar baar dheere santar ku yaalo Garbahaare iyo Luuq jubada hoosana Kismaayo laba santar ah iyo santar ku yaalo Dhoobley marka imtixaanka saan rajaynayo ardaydu u fudaan doona waxaan ballan qaadeyna ardayda inaan ka ilaalino wax walba oo keenay kara qash iyo arkanadeen kara imtixaankaas ardayda waxaan u sheegayna inay isku kalsoonaadaan 12 sano ay wax soo baranayeen macallimiin wanaagsan ayay haasteen marka insha Allah waxaan rajaynayaa in ay baasaan noqdaan ardaydi aflaxdo oo dadkan iyo dalka wax u qabto wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubaland macallin maxamed ibraahin ayaa ardayda Jubaland ku baraarujiyay in ay ka soo dhalaalaan kaalintooda ku aadan imtixaanka ayna ilaaliyaan akhlaaqda iyo nidaamka imtixaanka inta aad soo wadeen inaad maanta dugsi sare u fadhiisataan ilaahay idinka la idin karsiyay maamulkii iyo macallimiinta inta soo wadeena karsiyay baan mahad ka sheeganaynaa laba farrimood baan aan u sheegayaa ya koow laba ruux haddii isku soo boodo kiis hadalka bilaaba carara waxaan rajaynayaa inaad qalbigiinu dego inaad ku kalsoonaataan aqoontiina kii dhaca inuu ogolaado inuu sanadka dambe ku soo noqdo kii baasana ilaahay inuu ku mahadiyo annaga waxaan leenahay ilaahay waxaan ka baryaynaa idinkoon kishna helin suxunna aan wax u helin inaad si saxa aad ku baastaan qofkii dee astaahila qofkaan astaahilin inuu ku noqdaa u roon laakiin qofka soo dadaalay ee wax bartay inuu baaso oo sanadkan dambe jaamacad u gudbo iyo ku fiican yahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idin sahlo imtixaanka iyo ka jawaabtiisa akhlaaq fiican aad yeelatiin madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Sultan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu imtixaanka furan yahay isagoona ardayda ku baraarujiyay ka qayb qaadashada imtixaanka waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay dowlad goboleedka Jubaland in maanta imtixaanka dugsiyada sare laga furayo dowlad goboleedka Jubaland kii dugsiyada dhexe bari yahay waxaan u kala dardaarmaynaa asluub wanaag waxaan kula dardaarmaynaa inaad dadaashaan waxaan ilaahay kaga baryaynaa inuu idin fududeeyo waxaan ku rajo weynaha inaad soo dadaasheen aadna guuleysan doontaan idinkoo qishi iyo qaabdarro kale iyo waxa ku raadinina waxaan ugu hambalaynayaa imtixaanka waa idin furan yahay dadaala imtixaanka dugsiyada sare ee subaxnimadii hore ee saakay ka bilowday magaalada Kismaayo isla markaasina la filayo in maalinta berri ee dugsiyada dhexe ee Jubaland imtixaankiisa ardaydu gali doonaan ayaa la filayaa in 23-ka bishan la soo gabagabeyn doono Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga Soomaali Cable magaalada Kismaayo warkii waad ka daawanaysaa telefishinka Soomaali Cable daawadeel wanaag inta cidii uu sagax kala socon kartaa beeshkaga internetka Somali Cable no TV barti YouTube-ka kuleenahay Somali Cable iyo Facebook-ka Somali Cable nabaadiino Ramadaan Kareem